kulankani ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen ururka dawladaha hoose ee dalku ay ku mideysan yihiin waxana ka soo qayb galay badi maayirada degmooyinka dalka agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha qaarkood iyo weliba hay'adaha inta badan la shaqaynta leh ururka dawladaha hoose ee dalka Soomaaliland kulankani ayaa saaka ka furmay hoolka weyn ee Hotel Reis ee magaalada Boorama waxaana uu noqonayaa kulankii 15-aad ee yeeshaan ururka dawladaha hoose ee dalku ay ku mideysan yihiin shirkani maanta uu furmay ururka dawladaha hoose ee Soomaaliland ayaa waxa uu soconayaa laba maalmood waxaana la sheegay in lagu lafagurayo isla markaana looga wada hadlayo mashruuca maamul daadejinta ee inta badan lagu horumariyo magaalooyinka dalka ee loo yaqaan GBLG waxaana ugu horeynba kulankani iba furay maayirka degmada Boorama Salebaan Xasan Xadi oo isagu marti gelinaya shirka dawladaha hoose ee Soomaaliland ee waxan soo dhaweynayaa mas'uuliyiinta dhamaan ee ka timi degmooyinka kala duwan ee meeyarada iyo agaasimayaasha maanta halkan labada maalmood aan u wada joog doono hawshan inaan ku gorfeyno maanta hadalkaygu waa soo dhaweynuun oon idinku soo dhaweynayna magaalada Boorama barwaaqada ahayd ina ku soo dhawaataan intaasii kadib waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Gebiley Maxamed Aamin Umar iyo maayirka xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdi Casiis Maxamuud Haashi Cagaweyne iyo mas'uuliyiin kale waxina dhamaantood is dul taageen muhiimadda uu leeyahay mashruuca GBLG ka degmooyin ahaan waxaanu ka midnahay degmada Gebiley degmooyinka maamulka dadajinta caafimaadka muddadii u dambeeyay ku soo biiray waxbarashada caafimaadka runtii aad iyo aad baan jecelahay inaan halkan uga mahadceliyo labada wasaaradood ee ka wada shaqeyno dhinaca maamulka dadajinta waanu ku amaano sida diyaarka ugu yihiin inay maamulka dadajiyaan adeegyada ay hayaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka muddada aanu ku jirnay oo midna aanu la shaqeynay hal sano midna aanu la shaqeynay laba sano waxaanu qirnaa runtii inay si wanaagsan oo hufan ay noogu la shaqeeyeen anagu ka dowlad hoose Hargeysa ahaan waxa aanu qabannay iyo waxaanu qaban doono xafiiskan GBLG oo hawlo fara badan buu noola qabtaa waxa aanu sanadkii hore la wareegnay 3 bilood oo qoran aan ku lahayn bishii October waxbarashada maamulka dadajinta 54 iskuul waxa aanu 54 ka iskuul wax ka qabannay 17 iskuul waxa aanu ku sameeynay oo dheerada qalabayn 17 ka iskuul dibudis iyo dhirayn waxa intaa noo dheera waxa aanu sameeynay oo aanu la wareegnay sanadkan gudihiisa oo aanu la galay MOU sidoo agaasimaha guud ee caafimaadku sheegay wasaaradda caafimaadka sidoo kale iyaguna dhankoodu waxa hadalka iska kala dambeeyay agaasimayaashii guud ee shirka ka soo qayb galay waxana dhamaantood ay ka dhawaajiyeen anagu waxbarasho ahaan kulankan wuxuu ku soo beegmayay iyadoo miisaaniyadii qaranka la qorayo si horena aan u balan qaadnay waxaanu suurta gashay markaa imikeen miisaaniyadii GBLG ee wasaaradda waxbarashada sanadkan laba laabno boqolkiiba boqol baan kordhinay taas waxa muujinaysa sidoo kale go'aanta markaa dawladda iyo wasaaradda in waxbarashada tayada kor loo qaado ka wasaarad ahaan annagu wadooyinkan ka soo galaa iyo xagga gaadiidka labadaba oo aan maayirada kala shaqeyno wadooyinka dalka sidaa ogtiina dibudhis xawliya baa ku socda kulankani wuxuu noqonayaa kulan aad u muhiim ah warar badan wufuud baxday hawlihii GBLG ee socday mashaariicdii degmooyinku wadeen tababaro barbar socda oo CSI iyo LGI oo isku lamaanay ay wadaan oo haddana halkan agteena hoolkeena ugu xiga uu ka socdo degmooyinka hawlihii maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyihiina waa taa hadda laynoo sheegay wa Cimraan Xuseen Aadan wararka muuqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.